gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamed Geelle oo ay weheliyeen saraakiisha hay'adda shaqaalaha ayaa waxay maanta gobolka Oodo si rasmi ah uga bilaabeen mashruuca madax taabashada shaqaalaha dawladda Soomaaliland kaasoo ay maanta si rasmi ah uga bilaabeen shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Oodo. Kulankani ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Oodo, waxa goobtaas ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xogeenka hay'adda shaqaalaha Soomaaliland, waxaana uu sheegay hawlahaasi si wanaagsan bay noogu bilowdeen saakaba. Waxaan doonaynaa gudoomiyaha gobolka degmooyinka kulli marka tegayna waanu sii wada tashan doonaa. Tuulooyinka marka tegnayna madaxda degmooyinka lala sii tashan doonaa. Qorshuhu wuxuunu sheegay insha allah rajaynaynaa in muddo 10 maalmood ah amba wax ka yar ay hawsha gobolka Oodo kusoo dhacdo. Dhinaca kale, iyana waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Oodo. La iska eryaana ma jirto, waxaan la iska qorayaana ma jirto. Shaqaalihiina qoraa un baa la siinayaa, wixii ku jiray ama ka maqnaa meesha la iska qaadanayo waa laga saarayaa, wixii xaq u lahaa shaqadoodana waa la siinayaa. Qof walba darajadiisa waa arrin Ilaahay loogu fulinayo. Runtii waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha iyo hay'adda shaqaaluhu seen uga soo shaqeeyeen. Shaqada dambe ee qabanayaan waan isku barbar taaganay. ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaaki Axmed Maxamed Geelle, waxaana uu sheegay hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa, markaasi qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Bini'aadamka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga, dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guuleysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Hawlqabadkaasi wuxuu ka bilaabmi doonaa Boorama, Lughaya, Seyla, Baki iyo degmooyinkeen. Markaa waa aragnay inay muhiim tahay oo shaqaale joogo inaynu ka daba tegno. Waxaynu hubin doonaa saraakiisha caafimaadka ee wasaaradaha iyo xarumaha ku sugan, macallimiinta iyo iskuullada ay joogaan, baahiyaha gaarka ee jira, maxaa dhibaato shaqaale oo jirta, arrimo badan oo maamul iyo kuwa qofeedba. Intaynu hawshan ku jirno baynu ogaan doonaa. Wa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaaciil, Telefishinka Caalamiga Somni News, magaalada Boorama.